xildhibaan geelle saaqor sami wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka hirshabeelle oo ay weheliyaan taliyaha saldhigga booliska degmada buleburti ee gobolka kiiraan iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada buleburti ayaa wadajir waxay maanta u kormeereen suuqyada iyo xaafadaha ay ka kooban tahay degmada buleburte. Goobaha mas-uuliyiintan ay kormeereen ayaa waxaa ka mid ahaa suuqa ugu weyn ee degmada buleburti ee lagu kala iibiyo noocyada kala duwan ee xoolaha nool, waxaana ujeedka kormeerka mas-uuliyiintan oo ku salaysnaa kuurgelida xaaladda ammaan ee degmada iyo qaabka ay u shaqeeyaan suuqyada maanta ay booqdeen. taliyaha saldhigga booliska degmada buleburti ee gobolka kiiraan dhamme cabdi maxamed cali oo loo yaqaana cabdilbuur iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada buleburti cismaan geedi cilmi ayaa ugu horreyn faahfaahin kooban wasiirka ka siiyey xaaladda ammaan ee degmada iyo howlaha bulshada ay u hayaan ciidamada ammaanka. waxaan kormeer ku ahayn oo aan dhowr meelood ku tagnay oo kormeer ka mid ah degmada buleburti, sida suuqa xoolaha, kawaanka buleburti, ganacsiga magaalada ah iyo magaalada gudaheeda oo dhan, waxyaabahaasaan u kuurgelaynay xaaladaha amni ku soo kordhay ama ka jira magaalada Buluburte. Alxamdulilaah, magaalada Buluburte caadiyanay noo ahayd inaan amniga aan xoogga saarno ama aan ka shaqayno gudahiisa iyo muxuu ahaa aan ka shaqayno aan xoogga saarno, taas caadiyanay noo ahayd. Taas baan u kuurgelaynay. Alxamdulilah, waxay noogu soo dhammaatay si nabad ah. maanta waxaan taaganahay hadda suuqii xoolaha ee degmada Buleburte. kormeer howleed ee dhinaca amniga ah ayaan waxaan u soo marnay degmada todobadeeda xaafadood, jidadka waaweyn ee istaraatiijiga ah, maadaama ay tahay maanta maalintii ganacsiga ee degmada Buleburte la isugu imaanay. Ujeedkeennu intaasoo ahay, haddana waxaan rabnaa inaan bulshada la qaybsanno in laga shaqeeyo amniga, in adiga waxa weeye wixii horumare laga shaqeeyo, in adiga waxa weeye lagu dadaalo wixii bulshada wax u dhimayo. Ujeedkeennu waa intaas, safarkeennu saaka waa intaa, wax kaloo hadda ujeedaha oo kale ma jiraan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka hirshabeelle xildhibaan geelle saaqor sami ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka kormeerka iyo xaaladda ammaan ee degmada Buleburte, waxaana uu sheegay in degmada Buleburte ay tahay degmo la isku halleyn karo ammaankeeda. maalmihii aan joognay ay nagala shaqeeyeen waxyaabo badan, waa dad aad iyo aad dowladnimada u jecel. Saaki, marka ilaa hadda waxaan u kuurgelaynay amnigooda. Markii aan la tashtay maamulka degmada iyo taliyaha saldhigga booliiska iyo saraakiisha militariga intaba, waxaan aad iyo aad aan u kuurgalnay amniga magaalada, xaafadaheedu dhammaan dadku aad iyo aad ayay noo soo dhoweeyeen. waxaana ka muuqata dadka inay aad dowladnimada u jecel yihiin. taasi waa taas midda amniga. midda kale, waxaan rabay inaan wax yar ka taabto warshaha aan u joognay meeshaan dhowrka maalmood. wax yar oo maamulka gudoomiye la magacaabay iyo gudoomiye magaalada imaanayeen, inta wax yaroo ka jiray dadka oo cabanayay ka cabanayay in gola deegaan loo dhiso, ayadana meel fiican ay maraysaa. madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle uu joogaa, asigana si wanaagsan ayuu meeshii loogu talagalay ayuu marsiiyey. sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka hirshabeelle xildhibaan geelle saaqor sami ayaa farriin adag u diray siyaasiyiinta iyo shaqsiyaadka oo tilmaamay inay abaabulaan bannaanbaxyada xilliyada qaar ka dhaca degmada Buleburte ee gobolka Kiiraan isla markaan lagaga soo horjeedo dowladnimada, sidoo hadalka u dhigay. waxaan dadka shacabka mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinayaa inay iska ilaaliyaan taleefan bannaanka laga soo diro, inay iska ilaaliyaan dad dibadda jooga la soo hadlo, inay iska ilaaliyaan nin siyaasiyo inta xilka laga qaaday xil ku raadsanaa ku orkacsan, inay iska ilaaliyaan danahooda biska fikiraan. taas maraha gudba dadka shacabka waxayna dhihi karaan wadooyinka la furo waa yeelaynaa, waa loo mudaharaadi karaa. caafimaad ma jiri, waa loo mudaharaadi karaa. raashin la'aana nahayso, waa loo mudaharaadi karaa. waxba laga qabanaa, waxaan qaban karnaa qabanaynaa, naftan iyo maalkeena suu geynaa, wax alla wixii shacabku nigaay. laakiin siyaasi hebel soo hadlay beri aan mudaharaadno. siyaasi hebel dhibaato ka shaqeeyey macnaha aana soo wacay ama reerkeen reer hebelaha diidan meeshaan aan anaga mudaharaadno, taayir looma gubi kara, amnigaan ogolayn. amniga mas-uuliyadda cidda qaadi lahad rabaa, haddii la guba taayir mana dhacayso in la guba taayir. taasna waxaan ka codsanaa dadka aan baaq ugu jeedina, waa mahadsantihiin sida sharafta leh oo wanaaga leh oo maalmaha noo soo dhaweysay oo noo martigelin reer Buleburte aad ugu mahadsantihiin. si ka fikiraan, annaguna awooddaan leenahay dowlad goboleedka waa gudbinay,
dawladda federaalka iyo ciidamada amsom iyo militariga soomaaliya in arrintaasi ciidan ag taalla ayaguna dadaal badan ay wadaan waxay rabaan in lagu xuro la isku furaan hiiraan iyo Khalid Maxamed Ismaaciil Kacase telefishinka caalamiga Soomaali News magaalada Bilaaburte.